waxa jira marka aqliyada wax akhriska ku xun waxa kamid aqli ajslo ah aqli ajslo waa maxay waa in buug wabu akhri Allah dhacdo buug wabu akhri waska jalaato kul akhri waska jalaato kul akhri waska jalaato muhiim ah muhiim waa buug marka akhri waa in la doodo buuga la dood oo garfe oo diid oo jeclo oo la ooy oo la farax oo la dagaalan buugi laakiin buugu waa in aqliga u bandhigto waa in wax ku sheegay mar dhaxda waa khald buugu wax ku bandhigay mar marka aqliga ajsloga waa maxay waa in wax walba akhriyo aad tahdo waa kii ugu fiicnaa abadan waa in mabaadi'da ka duulisa leedahay goor ma diyaar kartaa laakiin marka bislaato marka wax akhriyo marka aad noqoto qof la nool akhriska ayaa waxa soo dhayaa kartaa laakiin haddii qof buug akhriyo qof waxa uu rumiska sheegay sadartay waxa la dhahaa qof aan aragti lahayn ama doqona ama aan bislayn haduu buug akhriyo xumaato ma sii badanaysa sadad waxa u baahan tahay goorma marka si aad u kala fahanto in buugan wuxuu yahay kana fiican yahay waxa u baahan tahay inaad si fiican wax u akhrido baahan tahay waxaa jirta marka wadamada horumaray iyo bulshooyinka la nool akhriska waxaa jira maktabad guurguurta maktabad guurta waa maxay qofaa gaari weyn buu sameynayaa gaariga marka wuxuu ka dhigayaa iyo mid yar wuxuu doonayaa ahaado ayaa wuxuu u sameynayaa kontaynarrada kale ayaa wuxuu u sameynayaa maktabad maanta wuxuu u dhigayaa lambar afar maanta dhan buuga gaariga waxa ku yaala lambar afar qof kasta oo gala gudaha kuraas buu u sameynayaa qof kasta oo gala wuu akhrisanaya beri uu sii qaaday wuxuu geynayaa boondheere beri uu sii qaaday wuxuu geynayaa suuqa xoolaha kaleu geynayaa beri dambe soo qaaday waa beri buu geynayaa maktabad guurguurta waaye marka xaafaduu geynayaa deegaanaduu geynayaa hadduusan laamiga uusan dhigin wuxuu dhigayaa meelaha garoomada kubadda lagu ciyaaro ama barxooyinka bannaan ayuu dhigayaa dadkaas marka waa dadka waxbarashada la nool waa dadka qiimaha buuga garanaya ayaa qofkii wuxuu sameynaya wuxuu rabaa bulshadiisa inuu wax u faaideeya ayuu rabaa ugu dambeyn mada ugu dambeysa waxaa waaye waa maktabada elektroniga ah waa mid aan wada akhrisano kulligeed ana hadda buug badan baan lahaa maktabada baan kulan kasoo markaan furnay ayaan buugtaydii siiyey kadib buug badan oo kale waan soo gatay laakiin waxaan la qabsaday elektronig sanadkan hadda aan ku jirno waxaan akhriyay 64 buug 64 buug waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inta buug caadi ah 10 ma dhano inta buug buug waraqi ah oo warqad ah waan akhriyay 10 ma dhano u malaynayaa 64 buug intooda badan konta buu ka badan waxa weeye waa electronic ama waxa weeye waa buugta aan internetka akhriyay PDF sadarteed waa waxyaabaha ugu muhiimsan maanta qofka bini'aadamka ah waxyaabo badan waagi hore qofku maraamirsiyo jira jira misalan de buug lama helayo laakiin maanta wax walba mar haddaad haysato smartphone taleefan yar haddaad haysato wax walba aad akhri kartaa maanta hadda buug guru akhriyan soomaa guriga kuuga maa soo PDF taleefankaad ka akhriday dad waxaa jira marka dhahay waxaysa buugii baan sugayaa warqad ahaa ma sugi kartid buugaas sababta waxaa dhici karta inaad ama lacag u helin waxaa dhici karta inaad fursad ku aragto u helin waxaa dhici karta inaad maktabada aad tagtay aad ku arkid waa inaad akhrido buugta marka kasii wanaagsan ee kasii fiican ee kasii luqad walba ku qorana way jiraan waxaan kaloo marka maktabada aan raacinaya halmar in aad luqadaha si fiican maaragtay qofku ugu dadaalo ugu yaraan hal luqad waa inaad si oo caalamiya waa inaad si fiican maaragtay u garan si ay maktabada iyo buugta taala ay iskugu fiican yihiin tusaale hadda halkan aan joogno ustaadka iskale maktabada wuxuu sida in muqato wuxuu akhriyaa luqada ingiliish ku akhriyaa ani marka aad tagto gurigayga maxaad akhriyaysaa carabi soo maaha saa darteed marka waa luqado badan oo wax badan qaadi kara soo luqadana way fiican tahay way wanaagsan tahay waa luqad qadiima waa luqad runtii hodan ah laakiin bulshadeedu waxay tahay ayaan u helinin wax badan laguma qorin marka qofku waa inuu si uu maktabada uga faa'iidaysto waa inuu yeesho luqad si fiican uu barto inuu yeesho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxwalba way weydiin kartaan intaa kadib shaaminishuba